inta kasoo kasoo cararo gurigaada yimaado ood asi gurigaada u seexdo dowladdu ay ka warasho. dowladdu waxaa u yaala inay xukun dile ku xukumayso adigana lagu dili doono. waxaa tahay shabaab qaris hay-adaha amniga waxaan leeyahay, maadaama aan lufti xubin ka hay-adaha amniga waxaan codsanaa ninkii shabaab caawa guriga ku haysta ee ninkii shabaab ee soo goostay ee shabaab kasoo cararay ee aana dowladdu soo dhiibin ee inta yimaada xamar ama meelo kale gobollada kale ama degmooyin kale guri kamid a guryihii eheladiisa taga ee la ogaado ee aysan eheladu soo wargelin. hadde may tusaale ahaan eheladii baan soo wargelin shabaabu ninkan ahaa war gurigii caawa gurigii kusoo hiday waa kasoo goosay, waaridkaa kuma uusan dhihin ama walaalkaa kuma uusan dhihin, laakiin waxay hay-adaha amniga ogaadeen inaad shabaab kasoo baxday, laakiin aad gurigaadii aad kusoo aad gurigii reerkiina ama qaraabadiina aad timid. had waxaan leeyahay hay-adaha amnigu gurigaas iyo cidda iska leh iyo ninkii ninkaas gurigiisa oo yimid isku dembi waa. waxaan dhihi lahaa waa dembi, waa qariyo waa. wuxuu noo qariyey bambada nin kooti, wuxuu noo qariyey ninkii dili lahaa, wuxuu noo qariyey ninkii nafteena ku qamaar lahay uu noo qariyey gurigaas, wuxuu noo qariyey guryaha soomaaliyeed wixii lagu qarxi lahaa ninkii qariyey ayaad noo tahay. waxaan leenaha marka shacabkas waan uga digaynaa walaalow, haddii wiilashaas annaga naga tirsanaya annagaa dhalnay, haddii uu kasoo goosto shabaab, dowladdu gacan bay siinaysaa, dhaqan celinna u samaynaysaa. fadlan gurigaada markuu yimaado hay-adaha amniga gaarsiiya warkaas. guriga ha ku haysanin, hadduu kaa diido iyo hadduu kaa ogolaado ha ku haysan guri. gurigaad ku haystaa waxay la mid tahay adoo farqa miina ku xirtay la mid tahay. walaalow ninkii shabaab ahaa ee maanta waa jabeene kasoo carara ila maanta baxsaday taagan yihin, xaggeen galaa meel alay taagan yihin, fadlan yuusan ku sarafsan adiga yuusan ku sarafsan. war haddii xataa ay dhacdo inay dowladdu arkin, aakhirka ninkuu dilad noqonaysaa. maxaa waxay kuwa dilayan iyo adigu waxaad kala tihin maxay tahay waxba kala ma tidiin. marka waa farrinteeda ugu dambaysa, waa farrinteeda ugu dambaysa. walaalow muwaadinka soomaaliyeedu ha noo qarin bambada dadka soomaali lagu dilaya, ha noo qarin maraga dadka laynaya, ha noo qarin wiilka soo carar ee shabaab kasoo goostay ee gurigaada yimid, ha noo qarin. ogow waxaa lagula xisaabtami doonaa sidii shabaab ayaad adigu lamita, isaga ayaad lamita, geedka lagu xiro geedkiisa kale kale lagugu xira, guriga aad leedahana waa lala wareega. waxaan leenahay hay-adaha amniga gobollada dhan meel kasta ha joogaan, bifadlakum farrinteena haydin gaarto. fadlan cid kasta oo shabaab nin ah kasoo goostay shabaab ee guryaha xaafadooda yimaaday aan dadka dowladda aan soo dhiibin ee la ogaado, ha loola dhaqmo ninkii qariyaahay oo gurigiisa oo jooga iyo gurigaba in dowladda la wareegto, ninkii qariyaana lagula xisaabto. taas waxaa waaye ogeysiin aan ogeysiina hay-adaha amniga inay saas ula xisaabtamaan. dadka soomaalida waxaan ku wacigelinaa walaalow garaadkaas ha shaqeeyo, ninkii walaalkaa dilay adiga ku dilay ku qarxinaya gurigaada ku haysan, hana qarsanin, hana weydiin inta hay-adaha amniga u tirta waxaa tira wiilkan adeerka u ahay iyo wiilkan abtigu ahaa iyo wiil gabadha walaashay dhashay maarata ii sheega walaalkii dhalma adeeradaani ayaa shabaab ahay oddaba waa yimido soo cararow baxsadow guriga jooga. hay-adaha amniga dheh ayagaa meel saara mustaqbal u sameyna, adiga asiga babaadi, dowladda dadkana ka babaadi, asigana babaadisi oo dhibaato dadka ku ahaa dhaqan ilaa loo sameyna. laakiin ninkan isoo dhiib marku raali kee inuu soo dhiibo, laakiin hadduu soo dhiibin saaxiibkaas waa la dardara, wuxuu noo yahay mala. marka waxaan leenahay taas waa digniinteen ugu dambeysa aan hawad u marneen. ugu dambeynta waxaan dhihi rahaa barnaamijkan caawa uu aada u quseeya dadka deegaanada ceelbuur galareeri meelahaas degan oo hadda ciidamo ku sii saqayaan, fadlan haddii aad dacaday kaa tahay naftaada inaad babaadisa aad doonays, shabaab waa jabeene, fadlan lambarkaa la xiriir hoosteena ku yaala 06154811 8 kadib waxaa lagugu xiri doonaa hay-adaha amniga u xil saaran hay-adda daryeel guud ee dadka daryeesha dadka soo dhiiba. dhaqan celinna lagu samayn doonaa, noloshaa la kafaali qaadi doonaa, war caqliga xisaab shalaba awas robowba waa isoo dhiibi, robowba waa wasiir waa soo dhiibi, waa muwaadin soomaaliyeed. maxaa kuu diiday wiil yaro la qaldayaa tahay, ha cabsanin, dalka dalkaadu waa dembigaad gashay, dembigaadii ummadda soomaaliyeed ka gashayna ilaahay baa kaa cafi kara ummadda soomaaliyeed.